السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دعوه الكسر دواء برامج كفرانسي ورقة الصومالية وإذن كان إيمان ورباهين في ستة حرمت هذا الحق المجال هذا الجوهر عاصمة دولة قبل أن تكون الشعب الله وحانا سوى الدراء إذن سعوسي دونا هدو رب العليك نقضاء نقوازقية عثمان عبد تكيلوف هي سجل حسن محمد سجل سيمان قد بدأ وقلت الكورونا يأتكو مغلي دونتها نوحا كمدا محكمة إذا ماذا قلب كسيدا وفدي ستاكيس كفوات دعوة قدوميه دقمدا هذا maamulka degmada baladweyne oo digniin culus u diray adaha samafalka ee ka howlgala degmadaasi war saxaafadeed ka soo baxay qaramada midoobay oo lagu hadlay xaaladda dalka Soomaaliya beeralayda Jubaland oo cabasho ka muujiyay xaaladaha wabiga Juba ee deegaanadaasi galmudugo oo bilowday wax soo saarka beeraha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga oo laga dalbaday inay dhaqan geliyaan amar ka soo baxay dawladda halkaasi qodobadaasi iyo qodob kale intaasii ka faafsan ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan u diyaar garow marka la kulmo wanaagsan saaxiibeyal sida hordhac warka aad ku maqleysiin ba maamulka degmada baladweyne ayaa digniin culus u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala degmadaasi warbixintan umar guux ayno si faahfaahiyo gudoomiyaha degmada baladweyne ee gobolka Hiiraan Cusmaan Dhicso Dhowow ayaa digniin culus waxa uu u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada baladweyne xilli uu sheegay in ay waxa ay doonaan ay ka qabsadaan gudaha degmada maamulkana uusan la socon gudoomiyaha ayaa sheegay in tani ay tahay digniintii labaad haddii ay qaadan waayaan ay wax badan ka qabanayaan isagoona dhinaca kale tilmaamay in baahiyaha ka jira gudaha degmada ay iyagu ka warhayaan hay'adahana looga baahan yahay inay soo maraan maamulka si wax badan looga qabto baahiyaha gudaha degmada baladweyne waxaan u sheegay hay'adaha baladweyne ama Hiiraan baan dhahaa hay'adaha baladweyne dhowr marna waan dhahnay horta waxaan leeyahay hay'adaha degmada baladweyne degmada baladweyne ayda xukunta hay'adaha oo baladweyne in geedo hoosooda ku maartay wax ku bixiyaan waa dareen sanahay si ay leborka iskiga soo degan oo ninka oo u dhaw yahay oo yiraahdo kaali wax ila bixo yiraahdo hoteladan ay ku soo degan ay imaana degmada waa digtiintii labaad waaye hay'adaha waxaan leenahay degmada baladweyne hay'adiin ha ku soo xirmaan hadii ku soo xirmi waayaan waxa wayaan la seedin hadhowti hadhowti yaa la seedin walaal dhihin maxaad noo yeeshay aan leen anagu waxa waaye degmaanahay waana la soo magacaabay shaqadana waa leenahay muxuu ahaa ii sheeg inaa hay-adaha ay yimaadaan degmada baladweynahan ka codsanaya hadday diidaan iyaga u taala waa marnay dhowr baraan maartay u digay haddaan mar labaad mar saddexaad mar afraad insha allah biidin arka u digayna taas waa taas insha allah dadka baahidoodana anaga og oo barakacyaasha ama maaragtay ka yimid tuulooyinka fogfog ama dadka shabaabku soo bari kiciyay kamid tahay anaga og meelaha ay degay iyo meelaha ay u badbadiyeen waan ognahay anaga naqaan anaga degmada baladweyne adaa waxaan leenahay ama international ama local degmada hay'imaada waxa kale oo u sheegayaa haysaa soo duwan geliyaan hay'adaha waa u sheegaynaa mar labaad aan u sheegaynaa mar saddexaad aan u sheegaynaa soo duwan geliyaan hay'adaha degmadan hay'imaadin insha Allah hadii ila yiraad dadka ay wax ku soo qaateen waxa siyaan waxa waaye wala imaan hal qof aan gacanta iska qabsana geedo hoos u tagayaan ayada badan waxaan ognahay hadda oo soo badhig aan soo badhig doono insha Allah wax badan aan qarqarin laakiin hadda wixii ka dambeey wax aan qarinayna mar waa sheegayna anaga qarimeyno degmaanahay anaga xakuno maharatay badweyn anaga xakuno in warwareeganayno maharat geedo hoos u galgalayeen iyo email manasirkood aan dhahayn in ma ay galayna waan ognahay insha Allah wallahi oo billahi oo talaa godkoodan ugu daba galayna hadhowna liima eedi karo عمر جوح وربعين تسيتي جوهر هذا ما سنتهي عمر جوح محكمة إذا ماذا قلب كسيدة أيام ما أنت وحي أفدي ستي كيسكا دعوة قدومي هرئي دك ماذا هذا أو لقود لي قدها هذا الكسوماريا وربعين تاسي وحي نصو درتي وريس دينا شمس عبد الجيدي محكمة إذا ماذا قلب كسيدة أي سوماريا أيام ما أنت وحي أي بلوذي فتلقى محكمة إذا انت الرك لوه استو dilkii magaalada muqdisho loogu geystay allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee degmada hodan cabdixakiim cabdiraxmaan ciise dhagajuun
قابت محكمة دعية وحا كسوغان سراكيش سرعي محكمة دعية مدى راك لو هستو دلكي قدومي هوري دك مدى هودان إهي لدى لبادة لنا عيادات كالي أو كاقيب كاليا فتنغا ماانتا إي محكمة دع حير إلاليها محكمة دعية مدى قالب كسيدا عبدالله بولي كمي أيا محكمة دع هوركي إي إذا إما لو هستو إذا سنياشن هل قف إن كبادن دنبي إيوه دجيرو قليل taasna maxkamad doortay nimo kan dadbiga inay wa galaan nimo walba kaalin turba ku lahaado waxaan aan isnaa dib ayaan maxkamada faafayna keenisa markay marag dhageysatay hal shakhsi kamida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halka inta lagii gacanka ku hadalay markii baawo soo dhaafo oo soo sheegay mahane inta kala asaas bay dhigay qaar waa adeemihi dhaqtarka oo marxuumkii dhintay abadi ku dhacay intee le kan ka ku dhintay iyo kuwa dhaawacmo hadirtan aan soo qaadin natiijada waa hubki qaar oo ah laba qoryo beeka imey lix ake oo forensic uu cadeynayo intii rasaas ay ka dhacday qoryaha habadi ka dhacay uu cadeynayo fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyay Abdullahi Macalin Muhyiddin abuu kaataha u dooday eedaysanayaashan ayaa dhankiisa qaatay hadalka eedaysanayaashu waa ku qasbanaayeen inay baacsadaan qaadka eedaysanayaashu waa ku qasbanaayeen inay fuliyaan awaamirta dawladda ee ah jaadka Kenya ka imaanaya in la mamnuucay amarkaas ayagoo gudanaya falki ka dhashay maanta in loo ciqaabo waxay dhalin kartaa in la waayo asgari qaran oo shaqo loo diro suubito saabiri yuu eedaysanaa doonaa in la waayo asgari qaran shaqo loo dira soo guto waxay burbur ku tahay ama ay dib ku tahay qaranimada Soomaaliya oo ku tiirsan howlaha ciidanka ay qabanayaan qaar ka mid ah marqaatiyaasha maxkamadda hor yimid ayaa waxa ay maxkamadda ka hor sheegeen wixii ay goob jooga u ahaayeen يا عسكرت كذا نلام الحبر كولا كولا رئيس وعرت سيد البلد عارني نكتب بلابور وايد شعب gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaan leh Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maxkamadda soo xiray waxaana uu sheegay in dib la isugu soo laabanayo maqalka dhanka ka ahaa todobaad eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedaysanaha maqana baxsad ka ah intaas ayuu maanta ku eegay maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo waqtiga la mudeynay hada uma santin dadka loo heesto dilka gudoomiyihii hore ee degmada Hoodan ayaa waxa ay tiradoodu gaaraysaa 8 ruux iyadoo 7 ka mid ah ay maxkamadda haadir ku yihiin halka midka kale uu maqan yahay Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee degmada Hoodan Cabdi Xakiim Dhagajuun ayaa 22-kii bishii Janaayo sanadkan aynu ku guda jirno waxa uu u geeriyooday rasaas lagu riday gaari uu saarnaa oo marigay isku holwadaag ee magaalada Muqdisho Shamis Cabdi Keeti warbaahinta City Muqdisho aad aad u mahadsan tahay Shamis beeraleyda Jubbaland ayaa cabasho ka muujiyay webiga Jubba ee deegaanadaasi warbixintan Zekilofo garabkayga hayno si dheereeyo beeraleyda ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in cabsi ay ka soo wajahday kadib markii ay sheegeen in xilli roobaadka la gudugalay webiga Jubbana ay ka cabsi qabaan inuu fatahaa sameeyo qaar ka mid ah beeraleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhibaato kala duwan ay ka soo wajahday xilli roobaadka waxaana wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland ay ka codsadeen in ay xiraan meelaha laga yaabo inuu webiga fatahaad ka sameeyo waa fara dhib weyn lagu hayo xilli roobaadka la jooga hadda waxaa joognaa xilligii oo wax la taqan lahay lama talan karo intay beeraha farahaas u furan yihiin baahideed lan ku jirnaale marka waxaan codsanaynaa oo dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa in faraas nalaga xiro wax nalaga qabto haddii wax kale la waayo hataa gaadiid haddii la waayo hataa annaga nafsadeena istaabiibinayna oo loorar iyo waxyaalo bakeeri shaqa ku cabnayo waxyaalo noo soo qalqaaliya waxyaalo inoo noo soo qalqaaliya ayaan codsanaynaa annaga xoogeyna koreyna in xilliga guga roobka la gaaray
in farihii ay furan yihiin in la xiro in laga caawiyo beeraleyda waa sidan aada aragtaan waa tabardaran yihiin ee hase ahaatee annaga dad ma barya bari ilaaha iska leh webigii sidaan loo galay waa nagu furan yahay wax qabasho weli kama hayno maamulka Jubbaland waxaalaal wixii ilahaa oo nagu soo biyaha nagu soo daaya waa nagu furan yihiin wallaahi ma yara ilaa jiibay annaga hadda intaan ka gaadhno oo ciidamadu ay degan yihiin jiibay baa ugu sarreysa aduu ilaa 12 ilood ama kala yaraadaan ama kala weynaadaan wey way sii kala daran yihiin laakiin waxaa ku jira faro waaweyn oo jiibay oo kale 3 farood baa ku jirta warkooy far weyn baa ku jirta iyaduna oo aada u weyn oo u baahan makiinad aan xataa waxaa lagaga qaban karin deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa meelo badan oo ka mid ah waxaa ka bilowday xilli roobaadkii dadka beeraleyda ah ay bilaabeen inay u diyaar garoobaan tabcashada beerahooda war saxaafadeed ka soo baxay qaramada midoobay ayaa looga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya ee maalmahan dambe si cakirmaysa warbixintaasi Cumar Guuxa inoo soo koobo xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka xubnaha golaha ammaanka waxay walaac xoogan ka muujiyeen sii socoshada ismarwaaga siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya madaxda siyaasadda ee Soomaaliya ee ku aadan hanaanka doorashooyinka xubnaha golaha ammaanku waxay dib u milicsadeen horumarka ballaaran ee laga sameeyay Soomaaliya 12 sano ee la soo dhaafay oo ay ku jiraan sugidda amniga, dimuqraadiyadda, dib u hagaajinta siyaasadda iyo horumarka dhaqaalaha gaar ahaan dhinacfinta waxay ku amaaneen dadka Soomaaliyeed, masuuliyiinta Soomaaliyeed, midowga Afrika, howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM iyo dadaalkooda ay ciidamadooda ka jooga Soomaaliya, qaramada midoobay iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ee beesha caalamka doorkooda ku aadan dadaaladaas xubnaha golaha ammaanku waxa ay carabka ku adkeeyeen in khilaafka ka taagan ee ku saabsan hanaanka doorashada uusan ahayn kaliya mid baabi'inaya horumarkan lagu gaaray dadaalka badan laakiin sidoo kale waxa uu diiradda ka weecinayaa dhibaatooyinka mugga leh sida fatahaadaha abaaraha ayaxduureedka iyo aafada COVID-19 waxay carabka ku adkeeyeen in is-afgarad laga gaaro arrimaha doorashooyinka ay taageero u noqon doonto isla markaana fududayn doonto horumarka iyo horumarinta joogtada ah ee Soomaaliya iyo dadkeedaba xubnaha golaha ammaanku waxay hoosta ka xariiqeen in is-afgaradku muhiim u yahay hannaan kasta ee doorasho si looga guulgaaro waxay Xuseen in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu weli yahay aasaaska kaliya ee ilaa iyo hadda ayaan sixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah sidaas darteed xubnaha golaha ammaanku waxa ay ugu baaqayeen dhammaan dhinacyadu inay diidaan cufiga ama rabshadaha oo ay dib u bilowdaan wadahadalka si degdeg ah oo aanan shuruud ku xirnayn waxa ay ugu baaqayeen madaxda Soomaaliyeed in ay aqoonsadaan oo ay ka ambaqaadaan qodobadii badnaa ee horey looga heshiiyey si ay u xalliyaan khilaafkooda harsan oo ay wax walba ka hormariyaan danta dadka Soomaaliyeed iyadoo laga wada shaqeynayo geeddi-socodka doorashooyin oo ay Soomaali leedahay Soomaaliyana hoggaanka u hayso lana helo jadwal lagu heshiiyey sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragal ah waxay mar kale ku celiyeen inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan arrimahaas iyadoo loo marayo howlgalka kaalmeynta qaramada midoobay ee Soomaaliya UNISOM oo kaashanaysa AMISOM midowga Afrika AU midowga Yurub urur goboleedka IGAD iyo saaxiibada caalamka xubnaha golaha ammaanku waxay tixgeliyeen wadahadalkii madaxweyne Farmaajo uu magaalada Kinshasa kula yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo ahna gudoomiyaha midowga Afrika Felix Tshisekedi 19-kii bishii Abriil waxa ay taageero u muujiyeen oo ay dhiirigeliyeen dadaalada caalamiga ee gobolku horkacayo ee gacan looga geysanayo sidii dhinacyada dib loogu soo celin lahaa miiska
loona fududeyn lahaa wada xaajoodyo loo dhan yahay xubnaha golaha amaanku waxay tahgeliyeen war saxaafadeedkii iged 22kii abriil iyo warmurtiyeedkii golaha nabadda iyo amniga ee midowga afrika ee 22kii abriil waxay taageero u muujiyeen wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud james swan iyo dadaalada midowga afrika iyo iged ee gacanta ka geysanaya xasilinta ismariwaaga taagan cumar guux warbaahinta city jowhar aad aad u mahadsan tahay guux ganacsatada soomaaliyeed ee turkiga ayaa laga dalbaday inay dhaqangeliyaan amaro ka soo baxay dowladda waddankaasi warbixintan mahad muuse mahdi mahad arke ayaa noo sii faahfaahinaya ganacsatada soomaaliyeed ee waddanka turkiga ayaa looga baaqay inay dhaqangeliyaan bandow ay soo rogtay dowladda turkiga kaasi oo lagu ilaalinayo amniga iyo ka hortagga coronavirus safiirka safaaradda soomaaliyeed ee turkiga ambasador jamac aydid ayaa dhammaan ganacsatada soomaaliyeed ka dalbaday inay samaystaan ururo si ay u noqdaan dad ka shaqaysan kara waddamada kale jamac aydid safiirka soomaaliya ee turkiga ayaa dhinaca kale tilmaamay waddanka turkiga uu leeyahay xafiis maangelin oo hoostaga madaxtooyada waddankaasi loona baahan yahay ganacsatada inay la xiriiraan saddex qodob baan u dardaarmayaa ganacsatada gaar ahaan u dardaarmayaa nambar kow in ay midoobaan oo ururada midna istanbul laga dhisay midna ankara laga dhisay ee ganacsatada ah in la ballaadhiyo kadibna la midoobeeyo oo council guud oo ganacsiga ganacsatada soomaalida ah oo tayo leh oo xafiis leh oo qorsho leh oo aragti leh oo soo saara warbixino joogto ah in ay samaystaan waana sida dadka kale ee waddankan maalgashaday u dhaqmaan waxa aada ka shaqaynaysaa haddaadan urur u samaysan oo aadan tayayn ma soconayso ururkuna ma aha keliya urur baan samaystay oo hebel baa madax ka ah hebel baa xubin ka ah ma aha ururku waa inuu wax soo saar leeyahay information ama warbixino daabacan soo saaraa media waddankan la hadlaa dowladda la xisaabtamaa waxa uu qabtay tirakoob kasoo gudbiyaa waddankan markaad maal gashanaysid wuxuu leeyahay hay-ad madaxtooyada hoos timaada oo maalgashiga qaabilsan investment office baa investment in turkey baa la yidhahda website aada u fiicanna way leeyihiin xafiiskooda headquarterskan wuxuu ku yaalaa istanbul madaxtooyadu madaxweynaha toos u hoos tagaan xafiiskaas in lala xidhiidho oo wixii shuruuc ah iyo maxaad xaqu leedahay markuu qofka waddankan maal gashanaya xuquuq badan buu leeyahay waa lasoo dhaweynayaa wuu ka duwan yahay qof tourism ku yimi oo sida soomaalidu u badantahay tourism ku tahay laakiin qofka maal gashanayaa wuxuu leeyahay sharci kaluu maraa waa qof la ixtiraamayo waa qof si gaara loola dhaqmayo marka waxaan soomaalida kula talin lahaa markay waddankan maal gashanayaan albaabka saxda ah ka soo galeen mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta city magaalada johor mahadsanid mahad arkay wasaaradda beeraha galmudug ayaa sheegtay in ay bilaabayso wax soo saarka beeraha warbixintaasi sagal xasan maxamed sagal simin oo garabkayga taagan ha inoo soo koobto wax soo saarka beeraha iyo ku dhiirigelinta fikirkaasi dadka aan kula qabin ayaa ah ka jawaabidda su'aalo isdaba joog ah ee kaga imaan kara dadka aan ogeyn dheefta beeraha galmudug oo ka mid ah maamulada dalka kana mid ah meelaha aysan marin midkood webiyada jubba iyo shabeelle ayaa xilligan ku howlan wax soo saarka beeraha xilli beeralayda maamulkaasi ay adeegsanayaan gacmahooda inay ku waraabiyaan beeraha qaar ka mid a dadka ganacsiga yaryar ku leh magaalada dhuusamareeb ayaa ka waramay sida ay u soo galayaan dalagyada ka soo go'ay beeraha gacanta lagu waraabiyey ee deegaanadaasi qaraha waa u jeedaan liinta waa u jeedaan mooska waa u jeedaan waxaana dhan dalkanaga badankooda ka soo go'een dhuusamareeb waa khudaartii laga sameeyey oo gacanka samayska ahayd inkastoona webi lahayn waa la waraabiyey waa la soo saaray waatana alxamdulilah rabbilcaalamiin meeshaanay noo dhoobantaa iyadoo raqiis si raqiis ah nalokaga gadaa waxa waaye waa naloo keenaa markii naloo keeno annaga waxaan dhahnaa qaymihii beled weyne aan markaan u dirsanno ay noogu imaan lahaayeen aan ugu dhufannaa qaraa hadda waxa waaye kiishkiisa waxaa ku jirto 23 xabaa ku jirto waxaa nala ka qaadaa $9 lacaga baalkii sheeg
ماسكان سيدي سوى بغل كحبه وعشان يتمان دولار يعني هذا تاني جيدة والله يتمان كيلو حانا لك سيا الله يتمان دولار على كيلو هل دولار سعطا يعني سبرسان تأيضا ودن كنا كسو قاضي الله يتمان لبعتن يلا بكيلو الله يتمان دولار لك سيا يدوى الرقيس وكاسا لين تسيدو قليتو بغل كيدة حبه وعشان دولار جوغاي قاري digir wax walba ayuu nuuc yaayo basal waxaan haysan malahan gobolka waa ka baxaan qaruhu gobolkaan ka baxaa digirtu way ka baxdaa ayuu nuuc wuxuu ka soo gaa godin labo kale iyo gurceel iyo in tuulooyin meelahaana beer ku yaalo waxa ka soo gaa qarihi oo baldweyne oo macnaha ah qarihi baldweyne lagu yaqaanay iyo qarahaas hada muuqdo oo maartay wadanka si fiican uga baxay hada sanadkan marka saasi wanaagsan yihiin oo ay muuqdaan sagal siman warbaahinta city magaalada Jowhar hagaag guud ahaan badabadeel barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida waad kala socoteen warbaahinta city way naga inta barnaamijka intuu hawada ka baxay waxa idin la socodsiinay aniga oo sagal siman Xasan Maxamed iyo Isgiriyo Cusmaan Cabdiseekloob intaynu kaga kulmayna barnaamijkan kiisa xigana isma dhaafno